مناسبه لغو حسين مالنت الربيرستا يا وحا سوق من قابي حفيز كوزاره الديغانك يسبدل كعملات يا قبل كساحل وحنا كقيب قلي قدوميها قبل كساحل دوق الدقمه بربرا حكيها فلنت يسدو كلا حلبانا كترسن قولها وكيله دي سومالي لان مزولين كسعوتي دقمه الشيخ وقورين وحال كاسيكا هل دي زدوها وزاره الديغانك يسبدل كعملات يا قبل كساحل جمال جامع علي مالنت هلك وحنا كحسينا مالنت قران ربيرستا سومالي لان مدحونا جمهور الصومالان مدن مصبحي عبدي وقونديي ومالنتا لغوت لو استي ان نقطمات جبريستا وسارد ديغانكو غوبل كاستا مانتا waxay ka qabanaysaa xuska maalinta dhirta waxaana la bixiyaa dhir aad u farabadan waxaan sanadkan ugu tala gashay 200 kilo geed hogeyaha dawladda hoose degmada berbera suhay maxamed cali iyo sidoo kale duqa degmada berbera abdi shakur maxamud xasan ciddin oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay munaasabadan lagu xusaayay maalinta dhirbeerista markeen horena waxa lagu tirin jiray ee boqad ilaahay nagu abuuray inay tahay semi desert yaani dhul saxara oo ay ka ah oo dhirtu ku yar tahay marka in maalin kamida maalmaha sanadka la is xasuusiyo muhiimada noolaha iyo deegaankeena baa u leedahay dhir beeristu ee waa wax mudan runtii aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa rutinaya waan la hadlayaa dadka reer berbera maadaama magaalada xeebad ku nool lahay maadaama baahida ugu badan aynu haysanaa ay baahida ugu intahay in qoraxda kuleelkeed wax ka harsano intii dadaashay ee dhirta beerteena way ku mahadsan yihiin inta weli guryahoodu waafkoodu bannaan yahay ama bannaanada guriga gudihiisa uu bannaan yahay waxaan leeyahay dhirtu sida ilmaha yar loo barbaariyaa loo barbaariyaa sida ilmahaaga yara caruurtaad ugu farxdo waagii baryaba ayaad ugu farxaysaa geedka gurigaaga hortiisaa ku beerto iyo faraawalka gurigaaga hortiisaa ku beerto iyo ka gudihiisa ka beertaba inaad gurigaagana qurxiso waxaan aad ugu mahadcelinayaa xaafadda leedaha burcashiikh oo runtii si hagar la-aana faraawalka xayaabka dhirtaba aad ugu beertay aad baan ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay wasaaradda deegaanka iyo wasiirka deegaanku waa wasaaradda qura ee inaan magaalada qurxino oo aan dhireyno nagala qayb qaatay abaan aan duugoobay maanu haynaa xildhibaan maxamed jaamac liibaan iyo sidoo kale kayd cabdilaahi xamdulle oo ka mid a odayaasha magaalada berbera guddoomiye ku-xigeenka degmada sheekh oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhirbeerista iyo ahmiyadda ay u leedahay deegaanka waxaan u mahadnaqayaa runahantii golaha deegaanka ee berbera oo maayorka ugu horeeyo waan u mahadnaqayaa runtii aad iyo aad iyo aad bay wax uga qabteen aad iyo aad baan u fuliyay maanta berberowbay ka duwan tahay muuqaalkeedu muuqaalladii horeba ka duwan tahay la beero sidaa iminka ka muuqata weliba beryahan iminka degmada berbera iminka ay culayska u saartay kaalinta koowaad ugu jirto sida dhirtii magaalada u baxayso iyadoo durtaba isbeddel badan laga dareemayo ku darayaa oon wasaaradda usoo jeedin lahay waxa weeye in dhirta markaa brioritiska la siinayo meelaha ku haboontay la siinayo loo kala siinayo bal geedba geedku meeshuu deegaan ku habooyey lagu dadaalo guddoomiyaha gobolka saaxil dr axmed maxamed xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey munaasabadan xusidda maalinta dhirbeerista ku dhiirigelino dhammaan cid kasta oo wax nagala qabanaysa dhirbeerista oo aynu iska kaashanno oo nin mas-uula iyo nin shaqaale ah iyo dhammaan qeybaheeda bulshadaba aan iska kaashanno oo aynu wixii dhirta dhibaataynayana meel uga soo wada jeedsanno nidaamada kala duwan ee marna kambeyn aynu ku qaadayno marna aynu joogtada u wadno beerista dhirta aynu ku sii dadaalno aynu ka sii kordhino haddii ilaahay idhaah guulna waynu ka taaganahay meel fiicanna waynu maraynaa wataan magaaladeenna maanta quruuxa badan ee isbeddelku ku dhacay mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera